السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقي ما بدا مال وناسن سدو كلا تكلنت وناسن كنا سو دواده برنامج كان ورغي سلو بو عاسن عوانا سمينيان يي قودبد سبورتس كو دمبيه فضلا داود هدي ات صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كا مرنا وحا مركو واد كو بلاونا شيكوين كدب عن غودها انجلش بريمير ليج جنان داود اشك مده كدي مركي هورياك لو كلا بخاي وحان فيرين دونا ارغتيده دبعه معلمينتي كوخي دبعه شرح يار نتيجوين كلا كلمن kuwana way farxeen kuwana way niyad jabeen marka kowaad dabcan farxadda di laga hadlo waxaan mudan in la soo qaato macaanka guusha uu saaxiibkay Joseph Pep Guardiola oo English Premier League aan ku dhigay dabcan koobku suugay final dhiga shalal lagu dansii waliba si style ku dhahan kooxdiisu waxay 5 gool ibar kaga badisay kooxda Everton sidoo kale daawadayaasha kamada ninka lagu magacaabo Pep Guardiola markuu Real ka sare u qaado wuxuu ka hadal laba arin mid kowaad wuxuu dhahay Realkan aan qaado mid especially ee sababtu wuxuu dhahay daruufaha jira saameynta COVID-19 jadwalka uu ciyaaraya kooxdu aan fasaxeelin iyo wuxuu dhahay dabcan ciyaartoyda markasta heli karin qaarkood dhaawac maayeen qaarkood karoona ku dhacay iyo wuxuu dhahay gudaha garoonka oo taageer la'aan ahayn waxaas oo isku soo doow wuxuu dhahay horyaalkan wuxuu noqon mid special ah 5 sano Premier League joogay 3 jeer kamid oo qad horyaalka laakiin wuxuu leekanaa i qaasay daruuftiina qabsatay awood dhinaca kale Guardiola wuxuu ammaan ballaaran uu qubay Sergio Kun Aguero oo la macsalamay legend digan kooxda Manchester City la joogay 15 sano ugu dambeeyay wuxuu dhahay 15 sano iyo 206 gool wuxuu dhahay ciyaar ma sidoo kale wuxuu dhahay Aguero waa mid kamid weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan arkay iyo ka dhawaajiyay sidoo kale Guardiola dareenka la tagay dambeynti wuxuu ka hadlay mustaqbalka Sergio Kun Aguero iyo halka ku biira wuxuuna yiraahday wuxuu ku biirayaa kooxda qalbigay ku weyn ka soo tagay Barcelona wuxuuna ka garab ciyaar doonaa ayuu ka dhawaajiyay mucjisada Messi waxa ku kalsoon leh asigii Messi haday iskaashadaan in Barcelona gool dhaabi ay gaarsiin doonaan walaa uu Kun Aguero sharaka gaabsaday mustaqbalkiisa ciyaar markuu hadlay waa uu dhahay Champions League finalkiisa markan ciyaar ka diban ka hadla haddana mararka qaar dadku waa bini aadam markuu emotion ama dareen ka bato qofka waxa qalbigiisa ku jira ma qarin kara marka Guardiola uu qarin waayay waxa qalbigiisa ku jira wuxuuna banaanka sadii kun Aguero inuu ku biiraa kooxda Barcelona marka Aguero Barcelona ku biiraya 32 jirkaan waxa laga rajaynayaa Barcelona inuu caawin doono City waxa isku tashan doona waa qasab si ay u sii wataan awoodda Premier League haatan ku heystaan kooxda waa inay keensaan striker dhameystiran oo dabcan Guardiola kooxdiisa caawin kara warbaahinta Ingiriiska waxay leeyahay Manchester City domination keed ama awoodda Premier League ku heysato waxa la qarin kara ma sababtoo Guardiola waxa hadda muuqataa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan Premier League hadii uu san club ka soo dhaxgal lahayn macalinkan 3 jeer isku xigto EPL qaadi lahayd laakiin ma aysan dhicin sanad kor Liverpool sadax gasho hadda waxa lay marka waxay noqon doontaa xil ciyaar ka dambe 19 kooxood kale Premier League inay bursan doonaan naadigan kooxa ka sareeyaan hadii noqon lahayd dhaqaale ahaan hadii ahaan lahayd squadka ciyaartoyda heystaan iyo hadii ahaan lahayd macallinka macallimiinta Guardiola oo uu dabcan kooxa kale Premier League wax weyn dheer yihiin Manchester saddexdaas factor ayagoo dheer Premier League ayaa waxa laga rabaa United Liverpool Chelsea Arsenal dhamaan kooxa kale inay isku kaashadaan sidii ay kaga taqaluusi lahayn marka waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi badan u baahan tahay sidii City dabcan awoodda Premier League ku qabseen gabi ahaan balso ilaan lahayd inaa kala macallin ki jersey hata mustaqbal ninkaas waa iska daacad wuxuu yiraahday waan faraxsanahay Champions League waan joognaa ujeedkeena waa gaana laakiin wuxuu leeyahay haddana waa nasiib badan sababtu wuxuu leeyahay aysan ahaan leen kooxda Spurs meesha ma aanan joogeyno ka dhawaajiyay Tuchel wuxuu ku booriyay ciyaartoyisa inay gabi ahaan maskeel maamaan bandhigga liita kulankii Aston Villa maadaama shara jersey laba gool ahaan looga bariyay macallinkan wuxuu leeyahay waxaan sugeysaa macallinkan ugu muhiimsan xil ciyaareedkan waa dabcan todobaadka dambe maadaama la ciyaarayo kooxda Manchester City Champions League finalkii sabtiga 19 bisha May wuxuu leeyahay ujeedkeena waa gaarnay hadii aan guuleysano leey tafar ku dhameysanay hadii nagala badiyo tafar ku dhameysanay waa isku mid leey inkastoo aan nasiib badannahay hadda waxaan hortaal ka dhawaajay shaqo weyn ku aadan inaan City isku diyaarino sida u qaadi lahayn Champions League xil ciyaareedka farxad noogu soo ilaan lahay Chelsea dhibaatada gaartay kale waxay tahay goolaha lagu magacaabay Mendy ka dhacay kadib markii feerta ay jukay gaartay wuxuu mar doonaa baaritaan maanta oo la hubinayo hadii lafaha feeraha ay jaban yihiin hadii ay taas dhacdo jukta ay gaartay jabkeentu waxa leh shaki weyn la gelin lahaa inuu ciyaar karo finalka Champions League sida caadiga ah Chelsea ninka ay dhibsadaan Kepa ayaa goosh u qaban doona Chelsea xil ciyaareedka ugu soo ilaalay ayadoo 4 kulan ugu dambeeyay 3 kulan kamid laga bashay dhamaan tartamada kala duwan kooxdan jahwareersan tahay waa inay madaxooda sare u qaadaan isku diyaariyaan inay la dagaalamaan Manchester City awood badan saas ayaan dhihi karnaa inaa kala markii la fiiriyo kooxda Liverpool macallinkooda Klopp wuxuu dabcan si qiiro badan kaga hadlay bixitaanka Gini Wijnaldum oo shara la sagootay loo saacabtume Klopp wuxuu yiraahday dabaadii ka hor waxaan aaminsanahay Liverpool nisan ciyaar kan Champions League laakiin wuxuu leeyahay dadaalkii aan sameeyay 9 kulan ugu dambeeyay waxa kaantu leeyahay inaan hadda rumeynay riyadan ku aadan ciyaarista Champions League xil ciyaareedkan wuxuu leeyahay ugu badbaaday soo kale macallinkan wuxuu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa Gini oo 5 sano ugu dambeeyay wuxuu leeyahay halkan uu joogay iga caawiyay kooxdan Liverpool inay noqoto naadi awood badan sidoo kale tan wuxuu leeyahay taariikhda Liverpool ay hadda sameysay ku aadan koob kala duwan ee qaadan asiga mas'uul ka ah oo ka dhawaajinka qadka dhex qaabku ka ciyaaray Hollandeskan oo qeyrsan wuxuu yiraahday wixii aan Liverpool ka filayay
waxay is sameeyeen wixii wax aad iyo aad u kala duwan xulada taageerayaasha qaabka isagoo 13 kun taageero gudaha garoonka soo galan ciyaartoyda ay safteen maamulka oo dabcan abaal mariyaan iyo sidoo kale wixii macalin kaloob sida qeyraad badan isagoo tii wuxuu leeyahay waxaan hilmaami karaa ma ahan noloshaydu wuxuu leeyahay diban u soo xasan doonaa wanaagii quruxda badnaa Liverpool ay sameeyeen ninkan Liverpool isaga tagay waxaan u badan tahay FC Bayern Munich ama Barcelona midkood inuu ku biiro doono qandaraaska Liverpool kula jiraan wuxuu ku egyahay 30 June kadibna meesha uu doono aadi doonaa laakiin wuxuu jeclaan lahaa Wijnaldum koor intuu san bilaabo koobka qaranka Yurub 11 bisha June in mustaqbalkiisa ciyaarada uu xaliyo oo uu ku biiro naadi kaleeto qodobkaas markaan ka gudubno bal markaan soo qaadanay sheekooyinka Ingiriiska ciwaanada kala haatan in muqdisho xaqiiqda daawadaash qaan badan oo aan soo qaadan karnaa sheekooyinka gossipka ah in jira adeegyada siyaabo kala duwan kaga hadlay koox walba waxay la kulantay laakiin aan fiirina sheekooyinka gossipka transferka waxaan soo qaadan karnaa Manchester United dabagal gaar waxay ku ahayn xaaladda CR7 ama Ronaldo 36 jirkan waxay u badan tahay inuu isaga tagi doono Juventus xitaa hadii ay Champions League u soo baxeen sida haatan jaraadka ee Athletic daabacayaan maadaama wakiilkiisa lagu magacaabo George Mendes maalmihii ugu dambeeyay kulamo uu la qaaday maamulka Manchester United markuu xalay waxa jirta suurtagalnimo ballaaran oo ku aadan soo laabashada CR7 ku soo laaban karo garoonka Old Trafford oo uu ka tagay xagaagii 2019 iraadi uu ka tagay xagaagii 2019 dhinaca kale qodobada kan soo qaadan karno xaqiiqda Leeds United macaanikooda Marcelo Bielsa oo aqbalay kooxda inuu sii joogo 65 jirkan hal sano contract uu saxay todobaadkan lagu dhawaaqi doonaa asaga Leeds United si hoggaamin doona Bielsa maadaama xil aad kan ka caayay Premier League inay bandhig fiican ka sameeyaan sida haatan damirro dhaabaceeso dhinaca kale kooxda Liverpool wajiga gaba xoogan waxay kala kulmeen qaabkii ku hilayeen Ibrahim Konate uu ciyaaray kooxda RB Leipzig sababtoo ah Liverpool Leipzig waxay ka dalbadeen ciyaaryahanka in lagu soo wareejiyo kadibna qaab installment ay u baxshaan lacagaha 34 milyan oo pound dul taalo qandaraaska ciyaaryahankan installment waxay ka dhigan tahay weerareen Liverpool inay ku baxshaan xogaa kisto 10 milyan bixinana 20 milyan bixinana qaabkaasan ku bixinana macna lacagta hal mar mooda bixin karno kooxda Leipzig way diideen waxayna lacagto dhameystiran baxsada ama gabi ahaan Ibrahim Konate waa inay kaga dhamaatay sida haatan the times ee daabaceeso dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain ku soo birtay loolanka lagu jira Gene Wijnaldum oo sadan jira kooxda Liverpool isaga tagay sida haatan la tennis sport ee daabaceeso macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu ka dalbanaa maamul kooxda in diirada la saar qaabkii loo keenay Harry Kane oo dabcan laatan oo tabajir ah inkastoo la jelsi waxay cabsi ka qabaan in Spurs madnaba aysan aqbalin in ciyaarahan ka iibiyaan maadaama labadan kooxood ay faaltamaan London ay ka dhisayeen sida haatan Spurs ay daabaceeso dhinaca kale daawadaash qaan badan hadii aan fiirin macaanin kooxda Arsenal Michael Arteta wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Martin Odegaard waxaan jeclaan lahayn kooxda inuu sii joogo heshiis cusub la siiyo ama ah Real Madrid oo aan ka gaar doonta maalmahan ugu soo foolay hadii la ilaatan jirka marka la taamaa kula sii joogi doona kooxda Arsenal sida haatan shabakada san ay daabaceeso sidoo kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadaash qan badan kooxda Barcelona waxa la sheegay markaan waxay u ciyaartay qaabkay gacanta ugu soo dhigileed ciyaarahanka Jarmalka garabka bidix kaga ciyaaray kooxda Atlanta ee lagu magacaabo Robin Gosens ciyaarahanka 60 jirkaas sidoo kale waxaa dabagal gaar ah ku ahayn kooxaha Man City, Inter Milan, Juventus iyo AC Milan sida haatan shabakad sport ay daabaceeso dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay sheegay ciyaarahankooda lagu magacaabo Dani Ceballos ama kaga maqan Arsenal oo joogay 40 jirkaan suuqay soo dhigeen waxay rabaan toos inay u iibiyaan sida haatan shabakada 90 minute ee daabaceeso hadii ay doonayaan toos inay u iibsan Arsenal Dani Ceballos waa inay bixiyaan 40 milyan oo yuraan dhinaca kale Gennaro Gattuso daawadayaasha qaran badan waxaa la sheegay kooxda Napoli uu isaga tagayaa saa dartay waxaa la sheegay Juventus ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto waxayna noqon doontaa leeyahay xoogan Andrea Pirlo Juve ka caawinaya Champions League u soo baxaan hadii booskiisa lagu beddelo Gennaro Gattuso sida haatan Tutti Sportiva ee daabaceeso sidoo kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Zinedine Zidane maalmahan ugu soo fal wuxuu kulan la qaadan doonaa xasaasi maamulka Real Madrid halkaas oo dabcan ka soo bixi doona go'aanka aad mustaqbalkiisa ciyaarad hadii uu kooxda joogay iyo hadii uu isaga tagay sida haatan ESPN ee daabaceeso ugu dambeyntii daawadaash qabna sheekooyinka Premier League aan ka tagin waxay waanada qayb ka ninkii Harry Kane ay goolna buudka ama kabaha daab ku guulay sababtoo wuxuu garaacay saaxiibkiisa Mohamed Salah kubad cad ku xifaaltamaan maadaama Kane 23 gool dhalay Salah wuxuu la imaaday 22 gool maalinkii ugu dambeeyay Kane wuxuu shabaq wuxuu gaaray shabaqa kooxda Leicester halka Salah gool dhalin waay marka Kane gool dhalinta kabaha daab ku qaadato wuxuu maad celiyay ciyaartoyda Spurs ee maamulka laakiin lama og hadii uu kooxda sii joogi doono iyo hadii uu ninkan isaga tagay bal markaan tagna gudaha Talyaaniga jaraa'idada maanta ciwaanada waxa qaateen labada kooxood Talyaani ugu guulaha badan awoodda badan Milan iyo Juventus waxay ku salaabteen madasha ay mudnaayeen waa UEFA Champions League halka dabcan Inter Milan dabaaldegoodii ay bilaabeen horyaalkoodii gacanta loo geliyay jaraa'idka canka la gasay Del Sport markii aan filayno cover ku xiseen dabaaldegga Milan iyo Juventus waxay dhahayaan dabcan Milan iyo Juventus waxay sameeyeen wixii laga filay waxay ku salaabteen madasha ay mudnaayeen waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta AC Milan waxay caawiyeen Franck Yana Kasai kulankii Atlanta ay safar ku aadeen laba gool ee ay kaga badiyeen labada jeer waxa shabaq gaaray Franck Yana Kasai oo gool kula dhaliyay waxay leeyihiin haatan Milan waxay imaadeen u soo baxeen koobkii lacagta lagu helay soo kala tan kooxda waxa u badbaaday qasaare ay la kulmin lahayd ku dhawaad 100 milyan oo yuraan sidoo kale daawadaash qamada waxay jiraa idkan 7 sano kadib ayay Milan ku soo laabteen tartanka loo yaqaan dabcan the money cup
ama the regis cup koobkii lacagta ahay ayay ku soo laabtay waa Champions League. Waxay kala qodob ku soo qaateen jiraa'idkan Juventus oo Bologna kaga badiyeen 4 gool hal xilli dabcan xala Andrea Pirlo uu qaatay go'aanka aadane si aad 7 kursiga kaadka inuu galiyo oo uu dhahay dabcan waa arin tactical waxaan u baahanahay gool saa darte macalinkan go'aanka uu qaatay uu ku faa'iiday oo kooxdu way badiyeen. Sidoo kale waxay qodob ku soo qaateen jiraa'idkan Napoli oo dabcan lugtooda isku dhaafsiyeen Champions League kadib markii barbardhac xaaliyah ay ku celiyeen kooxda Verona. Sidoo kale tan daawadaashka kamid madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio Del Rantis wuxuu yidhaahday waa ninka lagu magacaabo ADL inta badan magaciis loo soo gaabiyo Gennaro Gattuso wuu baxaa goodbye Gattuso iska tagaal awalba Gattuso wuu bixi lahay kooxda Champions League la'aan u dhigan. Waxay kaloo jiraa'idkan ka soo qaateen qodobka Lukaku iyo Antoni Conte oo gacanta ku dhigan horyaalkii u baahnaayeen waa la dabaaldegay 4500 taageere gudaha garoonka soo galeen. Inter Milan waxay muujiyeen inay kooxda Talyaani ugu awoodda badan kulankooda ugu dambeeyay waxay 5 gool halka kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Udinese xilli Lukaku iyo Lautaro iyo Perisic iyo raggii dhamaa shabaq ay gaareen xitaa Eriksson maanta isniina maalin shaqo u ah Inter Milan waxaa kulan wada qaadan doona milkiilaha kooxda Inter Milan Steve Zang iyo soo kale dabcan tababare Antoni Conte. Kulankan waxaa la rajeynayaa inuu kasoo bixi doono go'aamada lagu dhaqi lahaa mustaqbalka Inter Milan. Corriere dello Sport hadii aan fiirino waxay dhaheen Andrea Pirlo uu isbadbaadiyay si Arsene Wenger binji dhigay waxaa dhacday ninka lagu magacaabo Alvaro Morata laba jeer shabaq inuu gaaray Bologna 4 gool halka kaga soo badiyeen. Sidoo kale waxay leeyeen daawadaashan badan kooxda Milan Bergamo tagen waa soo qabsadeen macalin Stefano Pioli kooxis awood ballaaran ee muujiyeen kadib markii laba gool ay ku badiyeen. Rossoneri waxay ku dhameysteen kaalinta labaad halka markii la fariyay Juventus ay ku dhameysteen kaalinta afraad. Atalanta waxay galeen kaalinta saddexaad. Dhinaca kale waxay leeyeen kooxda Napoli Europa League aadeen kadib markii barbardhac xaalii hal garoonkooda Stadio Maradona kula galeen kooxda lagu magacaabo Verona oo qasaare xoogan ku dhacday. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Antoni Conte oo dhahay waan sii joogayaa kooxda Inter Milan laakiin waxaan u baahanahay projectiga mashruuca Inter Milan sare in loo qaado kooxda ciyaartoy la keeno ciyaartoy lagama diri karo ka dhawaajiyo Conte kooxda. Tutti Sportivi markii aan fiirna daawadaashkan badan waxay leeyeen Juventus yes Milan yes labadaba way soo baxeen oo Champions League imaad halka Napoli ay leeyeen koobka gabi ahaanba way isaga hareen. Stefano Pioli wuxuu ku soo badiyay dhankaasi Bergamo waxaa caawiyay Franca Yaninkasa laba gool kula shabaq koobsaday halka dabcan ay leeyihiin Andrea Pirlo CR7 oo kaad galiyay kooxdiisa way guuleysatay Champions League waa la soo baxay cid qabsan karta macalinka malahan go'aanka laga gaaray mustaqbalkiisa ciyaarad waxay u badan tahay inuu kooxdu sii joogi doono. Waxay kala qodob ka soo qaateen Inter Milan oo dabcan damaashadeen sidoo kale Udinese 5 gool ku xaqeen naadigan waxay leeyihiin waa kooxda ugu awoodda badan Talyaaniga oo aan loo dhawaan karin. Conte hadii uu sii joogo kooxdu waxay leeyihiin jiraa'id kan Torino kasoo baxo Inter Milan halistooda wataan waxaa laga cabsii qabaa le awood cusub Talyaani inay ka bilaabato ku aadane in Inter Milan hadda kadib awooda gacanta ku heysan doonto maadaama 9 sano ugu dambeeyay Juventus gacanta awooda ku heystay markii waxa la horyaalka waxa bilaabatay ama la gaaray zamankii Inter Milan ee maamulan lahayd waa hadii bandhigan ajaa'ibka badan ee joogtayaan. Bal markaana tagna gudaha Spain aan firinay ciwaanka jiraa'idada kala duwan ee soo baxayaan Isbaanishka waxaan ognahay sabtiga lagu kala baxay Atletico Madrid horyaalka qaada laakiin wali jiraa'idada waxay ka hadlayaan awoodi Atletico iyo arrimo kale ka hadlayaan. Jiraa'idka caanka marka markii aan firinay waxay leeyeen Atletico Madrid congratulations balyo waxaa tihiin koox isbishale waxaa qaadeen horyaalka waxaa tihiin kooxda ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxdan waxay sameeyeen awoodda ku bilaawdeen ayay horyaalka ku dhameeyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin waan ka xunnahay kooxda Real Madrid oo dabcan iska leeyahay Luis Nazario da Lima Ronaldo waxay ku laabteen Serie B ama heerka labaad maadaama kooxda u soo gali waas inay badbaadaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen in ka hadla mustaqbalka Zidane oo ay leeyihiin Zidane maanta Zidane wuxuu wada xaajood la bilaabaa maanta maalmahan ugu soo foole wada xaajood rasmi wuxuu la galaa maamulka Real Madrid oo ugu horeeyay madaxweyne Florentino Perez sidii go'aan lagu gaari lahaa mustaqbalkiisa ciyaarad. Shabakada caanka ee markii aan fiirin ayagana waxay wada wali dabaaldega Atletico Madrid maadaama kooxdan koobkii gacanta loo geliyay oo gudaha garoonka intay imaaday koobkooda la siiyay. Atletico Madrid markay badiyaan safar ay ahaayeen oo lama ogaan horyaalka meesha dabcan u dhici doona laakiin hadda markay soo laabteen Atletico dabaaldegay sameysteen horyaalkiina gacanta loo geliyay. Saa darteed waxay dabcan jiraa'idkan dhaheen Atletico Madrid waxaa tihiin geesyaal dhammaystiran sababto ay kooxdan waxay leeyihin horyaalkii gacanta ay ku dhigeen madaxweynaha lagu magacaabo Enrique Caresa gudaha garoonkuu joogay wuxuu u mahadceliyay ciyaartooyda horyaalkii qaadeen waana horyaalkooda ugu horreeya ku guuleystaan tan iyo sanadii 2014. Sidoo kale geesiga garoonka ama geesiga xilciraadka ninka lagu magacaabo Luis Suarez asigana wuxuu leeyahay Atletico Madrid aadan ugu faraxsanahay qaabka ay caawiyeen wuxuuna diyaar u yahay ninkan contract cusub inuu saxo kooxdan uu sii joogo maadaama 22 gool shabaq koobsaday horyaalka lagu qaaday. Sidoo kale waxay leeyihiin Barcelona iyo Real Madrid waxay xilciraadka noqdeen daawadayaal waxay u sacabatumeen kooxda Atletico Madrid oo campeones noqotay ama champions noqdeen. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin New Barcelona Barcelona cusub iyo waa cusub bilaaban doona madaxweynaha wuxuu kulan la qaadanayaa macalin Koeman waxay u badan tahay macalinka Hollandiska go'aan laga gaari doon laga bilaabo maanta isniine mustaqbalkiisa ciyaarada laga xaajoon doona waxayna u badan tahay kooxda inuu isaga tagaa. Laporta daawadaashkan badan wuxuu ka rabaa ninka lagu magacaabo Koeman markuu ka tagaa kooxda inay arrimo badan kuushiyaan maadaama ninka legend uu yahay oo kooxda u soo ciyaari jiray laakiin waxaa la shaqadii uu kooxda ka qabtay uu
ku fashilmay inkastoo shabakada Mundo Deportivo ay leeyihiin waxa laga yaabaa Laporte inuu Koeman cishto maadaama kooxda Barcelona haatan macallin uusan u diyaarsanayn hadii Koeman uu joogayna macallinka Hollandiska waxa laga rabaa ku dhawaad 10 ciyaartoy kooxda ku sugan inuu naadiga ka iibiyo dabcan markuu iibiyo kooxda waxa soo galay qasnadeeda lacag lacagta soo gashan waxa lagu maareyn doonaa kooxda lacag ay u baahan tahay iyo soo kala ciyaartoy dabcan in la keeno inkastoo waxa leeyahay dabcan Barcelona ee dabcan si bilaash ku soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero Eric Garcia iyo Memphis Depay haddana kooxda intaas kuma filno waxay u baahan ciyaartoy tayo wanaagsan oo xil caraakada ma ka caawin karaan sida ay ugu tartami lahayn La Liga Spain sidoo kale ugu dambeyntii shabakada Mundo Deportivo xileen Messi ugu dambeyntii maamulka Barcelona wuxuu ka ballan qaaday inuu kooxdan sii joogo dana marka Leo dhibaato kama jirto mustaqbalkiisa dhibaato waxay ka jirtaa lacag yar ama lacag la'aanta jirto qaabkii suuqa lagu galay waxa qasab leh qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda joogta in laga tanaasulo in laga dabcan laga tanaasulo oo la iibiyo oo lacagta laga helo ciyaartoy qaarkood lagu soo qaato qaarna dabcan lacagtaas lagu ceymiyo sida ciyaartoyda mushaar loo siin lahaa sababtoo ah Barcelona hadda si degdeg waxay u baahan ku dhawaad 200 milyan oo euro kooxdan waxa lagu leeyahay deyn gaarayso 1 bilyan oo euro marka mustaqbalka Barcelona waxay u baahan tahay qaabkii loo farsameyn lahaa in loo farsameeyo maadaama kooxdan dhibaatooyin kala duwan dhanka dhaqaalaha xil ciyaareedkan la soo darastay ugu dambeyntii daawadaashka badan aan soo qaadanay qodob ku aadan dhankaasi French League waxa aan balyo u dirnaa kooxda Lille ku guuleystay horyaalka Faransiiska Lille waa la filayaa daawadaashka badan horyaalka sidoo ku bilaawday xil ciyaareedkan awooda ay lahayn ugu dambeyntii wax qalqalmaysan dareemay kulankii ugu dambeeyay la ciyaaray kooxda Angelsna 2 gool halka kaga badiyaan sida caadiga Burak Yilmaz iyo Jonathan David labada weeraryahan kooxdan ugu muhiimsanaa guusha siiyeen Lille waxay kaga dhigantay 10 sano kadib ay gacanta ku dhigeen French League sidoo kale markii la filayna kooxdan waxay u tahay markii 4 taariikh ahaan horyaalkan ku guuleystaan daawadaashka badan ee kooxda Lille macallinkood lagu magacaabo Christopher Gilteler oo horyaalka ku qaaday laakiin naadiga uu macsalamay sababtu wuxuu ku biiray kooxda Nice kadib markay isku dhaceen milkiilayaash cusub ee kooxda markaa Lille macallinkii uu qaaday horyaalka uu isaga tagaya in kala Paris Saint-Germain waxay la kulmeen niyad jab ballaaran sababtu ah ciyaarta ugu dambeysa kooxda Paris ay ka badiyeen 2 gool ibra laakiin Mauricio Pochettino kooxdiisa xil ciyaareedkan wuxuu ugu soo ilaada fashil oo wax kooma aysan qaadin markii laga cabir qaato waxaan ka hadlaynaa labada koob ugu muhiimsan oo dabcan ee French League 1 iyo soo kale UEFA Champions League inkastoo dabcan koobada France maalin labeed qaaday kadib markay ka qaadeen kooxda Monaco saa dartay waxa la leeyahay markii xil ciyaareedkii Pochettino loo dhiibay oo meel dhex maray burbur ku soo ilaaday wuxuu gacanta ku hayay malahan Neymar iyo Mbappe waxa la leeyahay xil ciyaareedkan Paris Saint-Germain xitaa wixii ka caawin wayn ku guuleystiga French League 1 xilli dabcan leh Neymar kaliis lacagta ku fadhiya 200 milyan oo euro iyo waxa la leeyahay dabcan kooxda kubada cagta Lille lacagta ku fadhiisa ciyaartooda joogan ayaa isla eg marka Paris Saint-Germain intaas ceeb ugu filan in Lille oo lacag yar ku fadhiiso gabi ahaan horyaalka ay ku xogtay ugu dhahana barnaamijkani ayaa wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo soo kale qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo celinayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe saar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh